garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ee wadani oo munaasabad ku qabtay runta xisbiga wadani ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid ay ku dabaal degayeen maalinta haweenka adduunka oo ku beegan 8da Maarso waxa munaasabadaasi ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani ugu horeyntiina waxa halkaasii hadal kooban ka soo jeediyay maalin weyn waa maalintii haweenka Soomaaliland waa maalin aynu dabaal degayno xisbiga 8da Maarso in dabaal degaasi waxaan ma aragtay doonayaa inaan hambalyeyno haweenka Soomaaliland haweenka adduun weynaha aad iyo aad baan maanta ugu dareynaa hambalyo qiimo leh midda labaad maanta waa maalintii xaqo ee dumarka ee 8 Maarso waanan hambalyeynayaa dhammaan dumarka Soomaaliyeed gaar ahaan horta gabdhaha xisbiga wadani ayaan hambalyeynayaa waxaan hambalyeynayaa saddexda xisb labada xisb qaran ee kale dumarkoodana waan hambalyeynayaa inuu sheegayo nin walba wax ismooda nin walba soo istaaga taarabuun oo doonayo cod iyo hoggaanimo waxa dhasho hooyo waxa ka dambaysa marwo nin walba oo wax ismooda oo tayga waxa u soo xidha marwo ka dambaysa waxaan hambalyo u dirayaa madaxda marwooyinku qabaan waxaan hambalyo u dirayaa marwooyinka saraakiishu qabaan waxaan hambalyo u dirayaa marwooyinka saddexda xisb qaran kale hoggaaminaya inkastoo muuse bixin marwooyin badan iyo laba marwo ay hareeriisa taagan yihiin taana waan hambalyeynayaa xisbiga wadani anigoo ku hadlay afki guud ee garabka dhalinyarada ee gabdhaha runti waxaan hambalyo u dirayaa haweenka guud ee maxay ahayday haweenka Soomaaliland iyo guud ahaanba haweenka Soomaalida runti hadalkii waa la dhameeyay anigu hal kelmad baan ku darsan lahaa inagu haddaan nahay gabdhaha dhalinyarada waxaanay u bixi wadanka u soo kacay u bixina wadanka u soo kacay waxa loo baahan yahay in aynagu inta iska dhaafna qabyaalada kala qoqobka iyo is eegta in aynagu horta dhexdeena isku duubnaano gacmahana is qabsano guntii iyo gabagabadii munaasabadaasi waxa soo aafmeeray gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ee wadani iyo sidoo kale xogayaha guud ee xisbigaasi aniga oo ku hadlaya afka haweenka garabka haweenka ama haween weynaha garab eena wadani waxa aan salaan u dirayaa dhammaan haween weynaha adduunka gaar ahaan inta af Soomaaliga ku hadasha meel kastaba ha joogaani ay ku xigaan haween weynaha reer Soomaaliland oo aan ka tirsanahay hambalyo iyo bogaadin baan idiin dirayaa ah maalintii layna siiyey inkasta oo dumarka la siiyey maanta inaga fadilan yihiin oo inaga sareeyaan xagga rabbi ma aha ee culimadu ka dhigin xagga rabbi waa xagga bini aadamka oo iyaga la weyneeyo loo soo saaray ayaan iyagana hambalyo u dirayaa aniga oo ku hadlaya afka haweenka wadani iyo marwada gudoomiyaha wadani marwo Firdaws Maxamed Rooble waxa aan salaan iyo bogaadin idinka sida haween weynaha inta Soomaaliga ku hadlaysay iyo inta Soomaaliland hambalyaan idinka sida iyo bogaadin iyo salaanaya haweenka reer Soomaaliland gaar ahaan haweenka xisbiga wadani munaasabada 8da March oo shalay ku beegnayd aawadeed maanta in garabka haweenka xisbigu ay xus gaara ay maalintaasi ay u sameeyeen runtii aad baan ugu amaanayaa hoggaanka garabka haweenka oo gudoomiyaha garabka haweenku ay ugu horeyso munaasabadaha caynkan oo kale waxaa loogu talagalay maalmaha oo 8da March oo kale ay ka mid tahay in la xasuusto kaalinta mugay leh ee ay haweenku ku leeyihiin bulshada ee dhaqan ee dhaqaale ee siyaasadeed ee qoys bulsho asalanba halka ay ka aasaasantaa waxa weeyaan waa qoyska qoyskana xubinta ugu muhiimsani waa hooyada weeye hooyooyinka Soomaaliland sidoodaba way ka tilmaaman yihiin hooyooyinka kale waqtigii wadankeenu burbursanaa waqtigii halganka wadankeenu ku jiray waqtigii ay dawladnimadeenu ay yabyab ka ahayd intaba haweenku waxa ay ka qaateen kaalin aad iyo aad la xaad u leh oo aan la'aantood halka maanta la jooga aan la joogi karahaynin waayaan darro inaanay wixii ay xaq u lahaayeen aanay weli haysanin xariir maxamed koosaari star tv hargeysa